kulan wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka goobjoog magacaygu waa hanad cali guuleed guntanka ayaadana socodsiinaya qodobada ugu waaweyn ee caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baahi ee koonfur galbeed maanta waxaa lagu doortay xubno ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya qiimaha qalabka dhismaha suuqyada magaalada muqdisho ayaa sare u kacay sabab la xiriirta xanuunka covid 19 rabshado dad ay ku dhinteen ayaa lagu soo warramayaa in qowmiyadaha soomaalida iyo cafarta uu ku dhex maray xadka dalkaasi jabuuti ee dowladda jabuuti saraakiisha maamulka puntland waxa ay digniin ay ka soo saareen dhibaateynta dadka shacabka xilli ay soo baxayeen muuqaallo askar ka tirsan maamulka puntland oo jirdil u geysanaya dumar markaasi u daabasho tagay ciyaar ka soconaysay magaalada garoow ee xarunta maamulka puntland dowladda burkina faso oo soo dhaweysay go-aanka faransiiska ay ku soo marisa furinayaan walaalka madaxweynihii hore ee dalkaasi qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale u diyaar garoowa daawadayaal guntanka wararka goobjoog aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya magaalada baydhabo haddii aynu aadnana halkaas maanta waxaa lagu doortay xubno ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya tallaabadan waxay qayb ka tahay dadaalada doorashada ay ugu jiraan maamul goboleedyada dalka kuwaasoo ka soconaya maamul goboleedyada dalka xasan sheelare wariyaha goobjoog magaalada baydhabo ayaa warbixinta halka ka soo diray 92 mudane oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo haadireen xuulka baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxayna dooranayeen 5 xubnood oo ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku metelay doona deegaanada koonfur galbeed soomaaliya kursiga koowaad waxaa ku tartamayay 2 marwo oo kala ah Marwo Zamzam Ibrahim Ali iyo sidoo kale Marwo Sharifa Haaji Cusmaan Ibrahim waxaa codayay 92 mudane 81 cod waxaa ku guuleysatay Zamzam Ibrahim Ali 4 cod waxaa heshay Sharifa Haaji Cusmaan 7 cod way halaabeen kursiga labaad waxaa ku tartamayay 2 gabdhood oo sidoo kale kala ah Ayaan Aadan Cabdullaahi iyo sidoo kale Farxiye Nuur Aadam Ayaan Aadan Cabdullaahi waxay heshay 79 cod Farxiye waxay heshay 8 cod 5 cod way xumaadeen kursiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta u codayeen ayaa waxaa ku tartamayay 2 mudane oo kala ah Aadan Cabdinaasir iyo sidoo kale Maxamed Xasan Aadam Aadan Cabdinaasir waxa uu helay 80 cod Maxamed Xasan Aadam waxa uu helay 6 cod halka 6 cod ma ay ciladoobeen kursiga afraad ayaa loo gudbay waxaana ku tartamayay 2 mudane oo kala ah Maxamuud Maxamed Nuur Garabey iyo sidoo kale Nuur Baabul Cadow waxa codayay 92 mudane waxayna u kala codayeen labada musharrac Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey waxa uu helay 76 cod 9 codna waxaa helay Nuur Baabul Cadow halka 5 codna ay xumaadeen waxaa loo gudbay kursigii ugu dambeeyay waxaana ku tartamayay 2 musharrax oo kala ah Dr. Xuseen Maxamed Nuur Daahir iyo sidoo kale Xasan Maxamed Nuur codayn kadib Dr. Xuseen Maxamed Daahir waxa uu ku guuleystay 71 cod Xasan Maxamed Nuur waxa uu helay 7 cod 10 codna waa ay ciladoobeen isku soo wada duubo ilaa iyo 5 xubnood oo ah xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta waxa ay ku soo baxeen deegaanada Koonfur Galbeed maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee soo saara xildhibaanada aqalka sare 3 xubnood ayaa ka dhiman maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxaa laga sugayaa xilliga uu soo gudbin doono gudiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Fiqi ayaa waxa uu xildhibaanada uga codsaday in mar allaala markii loo sheego in saddexdaasi xubnood gudiga doorashooyinka loo soo gudbiyo ee uu soo gudbiyo madaxweyne Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagreen inay soo xaadiraan hoolka baarlamaanka si ay waajibaadkoodii shaqay u gutaan 2 xubnood oo xaween ah ayaa ka muuqday xildhibaanada aqalka sare ee maanta ku soo baxay deegaanada Koonfur Galbeed isla markaana metelay doona Koonfur Galbeed kuna metelay doona dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare warbaahinta goobjoog magaalada Baydhabo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jabada Hoose ayaa la sheegay inay furo u noqotay doorashooyinka kale ee dalka oo muran badan uu ka taagnaa hadaba aan dib u eegno xubnaha aqalka sare ee ku soo baxay maamulka Jubaland Jaafar Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya 29kii bishan July khamiistii hore waxaa Kismaayo lagu doortay 4 senator oo ka tirsan isbahaysiga isbeddel doonka ah
afartaas xubnood ee la doortay laba ka mid ah si waalixa ay ugu soo horjeedeen maamulka farmaajo iyo mudukororsiga marka laga soo tago inay soo baxeen kuraastii ugu horeysay ee baarlamaanka 12aad haddana doorashadan waxay furtay albaabka doorashada weyn muddo ahirnaa xildhibaanada aqalka sare ee lagu doortay Kismaayo waxay jubbaan u soo gelisay inay noqoto furaha doorashada ee muddo muranka uu ka taagnaa warbixintan kooban waxaynu ku eegi doonaa sidee ay doorashada u dhacday mabaadiin noocii ay aaminsan yihiin xubnaha la doortay guushoodii kadib xagee loo saadaalinayaa codadkooda iyo cidda lagu xamanayo inay go'aamin karto codadkooda sida aynu ognahay marka la gaaro doorashada waxaa ahmiyadda ugu badan la siiyaa xildhibaanka oo codkiisu uu go'aamiyo cidda noqonaysa madaxweynaha dalka waxaana xilliga marka la gaaro aad u batay xiriirka ugu badanna uu dhex maraa murashaxiinta tartamaya iyo sidoo kale xildhibaanka soo baxay Elias Badal Gaboose waxa uu nasiib u yeeshay inuu noqdo qofkii koowaad ee la doortay wuxuu ahaa kursigii koowaad ee Kismaayo lagu doortay taa oo ka dhigan inuu noqdo senatorkii ugu horreeyay ee baarlamaanka 12aad Elias oo ku cusub aqalka sare wuxuu ka adkaaday Maxamed Axmed Siyaad waxaana uu helay 15 cod halka ninka la tartamaya uu helay 17 cod senator Elias wuxuu ahaa xubin ka tirsan isbahaysiga isbeddel doonka ah ee ka dhanka ah nabadii nolol dhowr jeer ayuu soo muuqday isagoo uu diidan aragtida dowladda iyo maamulkii madaxweyne farmaajo Elias waxaa lagu xantaa inuu yahay shaqsi aad ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe in muddo ayuuna ahaa la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha waxaana haddaba la sii saadaalinayaa in codkiisa uu go'aamin karo madaxweynaha Jubbaland marka aan taariikhdiisa dib u eegno Kismaayo ayuu ku dhashay 1963 dugsiga hoose iyo dhexe wuxuu kaga baxay Kismaayo halka dugsiga sare uu ku dhameeyay Xamar ilaa jaamacad uu kaga aflaxo deeq waxbarasho shaqo ahaan dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayaa mar u magacaawday guddoomiyaha jubbada hoose waxaana uu muddadii dambe ahaa ganacsade iyo xog ogaal arrimaha siyaasadda ruuraga madaxweynaha Jubbaland la taliya uu ahaa waa ku faraxsanahay in xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland iyo dowlad Jubbaland ay bartoortaan inaan noqdo xildhibaan ku matala golaha aqalka sare aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kursiga labaad ee Kismaayo la dhigay waxaa ku soo baxay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag senator Fartaag oo si fudud ku guuleystay kadib markii uu tanaasulay Axmed Maxamed Jaamac waa markii labaad ee aqalka sare ku soo biiro Fartaag si aan gambashan lahayn ayuu u diidanaa dowladda nabadii nolol senator Cabdullaahi Fartaag oo Jubbaland matalay 4 sano ee la soo dhaafay kana tirsanaa baarlamaankii 12aad ee federaalka ah wuxuu ahaa dadkii ugu cadcadaa ee mucaaradka ku ahaa farmaajo waxaana uu xubin ka ahaa xisbiga UPD ee madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu in badan warbaahinta ka soo muuqday isagoo u dhaliilsan farmaajo sidoo kalena difaacaya qadiyada Jubbaland waxaana uu sidoo kale ka hadlayay dhacdooyinka bulshada dhexdeeda ka taagan ee ugu weyneed arrintii qalbadhagax oo uu soo jeediyay in lagula xisaabtamo hoggaanka dowladda qoysuubiibkan yarka ah ee 4 sano meeshuu dhiibahayo waa caadada u gaari doono midnimo iyo Soomaalinimo ku raadinayo oo qofii cod ugu raadin doono intala gaarahayo in nabadgeli lagahayo hadde maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya waxaad u malaysaa ninkii dowlka wuxuu yidhi inaan gardarnay waxaan u garanayaa farta lagu soo wataagaya kursiga saddexaad waxaa ku soo baxay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan xaliimo jaamac maxamed oo la tartamaysa ayuu kaga adkaaday codad gaar iyo 19 cod senator Cabdirasaaq Maxamed oo ku cusub aqalka sare waxa uu ku dhashay degmada Luuq ee Gado halka uu waxbarashadiisii inta hoose uu ku soo dhigtay waxaana uu sidoo kale wax ka bartay dhaqaalaha uu kaga baxay xaruntii Gaheer ee Muqdisho waxa uu ka soo shaqeeyay oo agaasimo waaxid ka noqday wasaaradda maaliyadda qaybteeda canshuuraha dadban 14 sano ayuu deganaa Holon isagoo halka ku bartay kombiyuutarka kadib wixii ka dambeeyay 2003 ayuu ku soo noqday Afrika waxaana uu noqday ganacsade si dhow ula socda siyaasadda wuxuu ka mid ahaa dadkii igaad ee u xilsaartay dhismaha Jubbaland iyo aasaasiyaasha jaamacadda Kismaayo dhanka kale guushiisa kadib waxaa lagu xantaa inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Dani oo qudhiisa la filayo inuu isku soo sharaxo talada dalka ee sanadkan haddii sida loo dhigana waxaa codka senatorka go'aamin doona Dani inkastoo jiri karo isbeddel lan kasta ah marka doorashada la gaaro kursiga afraad ee ugu dambeeyay doorashadii Kismaayo waxaa ku soo baxay Iftiin Baasto oo aad looga garanayo saaxadda siyaasadda waxa uu ka guuleystay Ibraahim Yacquub Aadan oo la tartamayay Iftiin Baasto waxa uu ku dhashay oo ilaa ay heer dugsi sare uu ku gaaray degmada Kismaayo ee Jubbada Hoose waxa uu jaamacadda ku qaatay dalka Kenya isagoo halka ka ahaa ganacsade sanadkii 2006 wixii ka dambeeyay waxa uu ahaa siyaasi isagoo gudoomiye ku xigeen markii noqday gudigii dib u heshiisiinta Jubbaland
waxaana uu sidoo kale hore uga tirsanaa baarlamaanka Jubbaland iyo baarlamaanka tobanaad ee federaalka oo uu ka ahaa senator. Senatorka ayaa sidoo kale xulufa la ahaa xisbiga uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Mudane madaxweyne waad ku fashilantay hoggaamintii dalka iscazil. Si kastaba, afarta kursi ee la doortay ayaa jihayn doonta mustaqbalka doorashada Soomaaliya ee soo socota, waxaana soconaya isxulufaysi ka dhana kuraasta si musharax kasta oo tartamaya uu helo codad uu ku guuleysan karo tartankiisa, taa oo ku xiran inuu diyaarsado xildhibaano ku filnaan kara guushiisa. Jacfar Maxamed Goobjoog. Wadxiranka xibaha deegaanada maamulka Jubbaland ayaa saameyn xoog leh waxa uu ku yeeshay ganacsiga magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbaland Hoose. Ganacsatada magaalada Dhoobley ayaa sheegay in caqabadahaas ay keentay inuu yaraado dhaqdhaqaaq ganacsiga degmada Dhoobley ee gobolka Jubbaland Hoose. Liban Aadan Cali oo ku sugan Dhoobley ayaa warbixinta halkaa ka soo diray. Magaalada Dhoobley waa magaalo saaran xadka kala qaybiya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo magaalo istaraatiiji u ah ganacsiga iyo socodka bulshada iyo weliba gaadiidka. Waxaana ay dhacdaa koonfurta Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa, deegaankuna waa uu koreeyaa. Haddaba waa sidee ganacsiga magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbaland Hoose? Waxaan saaka mikrofoon la dhexmaray qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda guud ee ganacsiga magaalada. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saxane oo ka mid ah ganacsatada magaalada Dhoobley. Haddaan ka warramo ganacsiga Dhoobley, sanadahan aan hadda aan soo dhaafnay waa kuusigu waa un kuusiba la iskaga jiray sababtoo ana waa un COVID-19ka. Marka ganacsiga Dhoobley hadda waayahan hooshoos buu u sii socdaa. Marka taana waxaan ku sababaynaynaa un kuusiga hadda meel kasta ka jiro oo caalamka dhibaatadan ku degtay. Khaasatan hadda annaga haddaan jubbooyinka siinahayna hadda waayahan badxiran baa hadda la iska galay. Magacaygu waa Cabdulfataax Sheekh Rashiid, ku dhaqan Jubbaland Hoose gaar ahaan Dhoobley, oday Soomaaliyeed odayaasha Soomaaliya ka mid ah. Dhinaca ganacsiga iyo maxaa kuraa sicir bararkan wax yar ka taabanaya sidii cudurkan maxaan ku rahdaa dadka halakeeyey ee COVID-19ka u bilowday waxoogaa waxay yidhaahdeen waxaa kacday ciishadii baa kacday. Nin walba waddan walba wuxuu soo saari jiray wax soo saarkiisa ugu reebtay, maraakiibtii iyo doonyihii waxay soo qaadi jireen wax walba wuu qaaliyo baa la yidhi. Hadda annaga waxaa noogu daran, haddaan reer Dhoobley nahay waxaa noogu daran annaga saliidda. 20 saliidda hadda wuxuu marayaa $30 iyo $60 $35. Markii hore caadiga lahaana waxaa la gadi jiray $22, $23. Qiimo fara badan baa ku darmaday. Waxaa kale wax u darmadeen sonkorti baa wax ku darmadeen, burki baa wax ku darmadeen, ayuu shay oo dhan wax walba waxbaa ku darmaday. Baabuurti baa wax ku darmadeen, ganacsigii oo dhan wax walba waxbaa ku darmaday. Marka ganacsigaas markii xagaagu dhaco mar walba horta isagu xoogaa kala go'a oo badxidhana oo kuusia waa jiri jirtay. Taa iyada waa si guud bay ahayd, laakiin waxa laga soo kabanayo kayd lagu talagalay ahaan jirtay. Hadda kayd ma jirin, waxa lagu talagalay ma jirin. Xagaagii oo dheeraaday oo maxaan ku raadayay midda kale waxaa jirta xoolihii dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee nagu xeeraa reebaadiyaha ayaa waxaa jirta abaar baa jirta. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Daaq Anmurfa, kana tirsan ganacsatada magaalada Dhoobley. Waxaan gadnaa barfuunka iyo shaambada iyo kareemka iyo uunsiga dhammaan agabkii looga baahnaa, shoobin ayu noocaan hena, sidoo kale elektroniyadana waa gadnaa. Suuqa iyo xaaladiisa haddaan kaaga warbixiyo, waxaa waaye suuqa waayadan xagaayaa jiro, suuqa sidoo hore ma ahan, dhaqdhaqaaq ma socdo. Taasna waxaa loo sababayn karaa tikidii iyo alaabaha kasoo degaysa oo xiran ayaa loo sababayn karaa, iyo sidoo kale dabeel oo kacsan awgeed ayaa loo sababayn karaa. Marka suuqa xaaladiisa sidii hore ma ahan, isbuucii hadda iyo isbuucan isbuucan ayuu aad u hooseeyaa, laakiin mar walba waa inay la dhahaa alxamdulilah. Haddaba ganacsatada deegaanka Dhoobley ayaa ganacsigooda waxa uu ka yimaadaa magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo iyo weliba magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa kor u kacay ganacsiga magaalada, iyadoona loo sababeynayo xilligan oo lagu jiro xilli xaga ah oo ay badduna xiran tahay. Qiimaha qalabka dhismaha suuqyada magaalada Muqdisho ayaa sare u kacay sabab la xiriirta xanuunka COVID-19
ganacsatada magaalada muqdisho ayaa sheegay in muddo dheer aanay ka soo degin degada magaalada muqdisho qalabka dhismaha oo dalka dibaddiisa laga keenayay. Samira Absugay ayaa warkan faahfaahinta inoo haysa. qalabka dhismaha oo laga keeni jiray dalka dibaddiisa oo aad u yaraatay sabab la xiriirta coronavirus ayaa keentay in qiimaha lagu kala iibsado qalabkaas uu sare u kaco. ganacsada suuqyada qalabka dhismaha ayaa goobjoog u sheegay in tan iyo markii xanuunka coronaha uu adduunyada ka dilaacay ay aad u yaraatay in dalka laga soo dejiyo agabka dhismaha guryaha. Saciid Yuusuf waxa uu ka mid yahay ganacsada dalkeena qalabka dhismaha. waxa uu iga warramay waxa iska bedelay qiimaha qalabka dhismaha. Niyo beryahan dambe qalabka dhismaha wax weyn baa iska bedelay. Badeeco oo dhan wax weyn baa iska bedelay oo waxay wax iskaga bedeleen. maraakiibta baa ciriiri noqotay, alaabti baa xagga qaali ka noqotay, sidii coronavirusku u dhacay. shaygii maanta 8 dollar lagu gadaayay 20 dollar buu sii marayaa. marka cunaqabateen aan caadi ahayn baa haddeerta jirta. waxay ka socotaa koroonihii. waxay ka socotaa maraakiibtii oo yaraatay, ganacsigii oo meelihii dibadda wax laga keensan jiray oo dadka waaweyn oo ganacsadayaasha waaweyn oo alaabta ka qaadanaya ay keensan jireen oo wixii yaa qaali ku noqotay ayagoo wixii sii qaali gareeyay, shaygii oo 3-4 jibaarmay. marka caqabadu halkaasay ka socotaa. dhanka kale, Cali Cusmaan oo ah injineer dhisa guryaha ayaa sheegay inay aad u yaraatay dhismaha guryaha sabab la xiriirta qalabku aan soo gaarin Muqdisho. sidaan aan ka war hayna ama aan la soconaba guud ahaan caalamka horta waxaa ku imaaday beec koror oo ku imaaday gaas ahaan annaga Soomaali haddaan nahayna waana saameeyey arrinkaas. arrinkaasaan loo sababeynayo dhinaca koronaha. waxaa imaaday beec koror oo caadi ahayn. marka magaalada waxaa ka jiro in alaabihii materiaalkii ay qiimahoodu kor u kaco sababtaas oo ah in xagga dibadda alaabihii ka imaadeen iyagana becii kororay. waxaa sabab marka saameyn ku yeeshay sida dhismaha hadda waddanka ka socdo saameyn xoog badan uu ku yeeshay waayo materiaalkii ayaa wuxuu noqday qiimihii awal looga talagalay in gurigaas lagu dhiso in uu koror ku noqdo qiimihii. qaarkoodba in ay joojiyaan dhismooyinkii sababo jiro awgood. marka waana saameeyey annaga haddii nahay shirkadda kambaniga Inco Somtoolis qaybteeda Soomaaliya waxaana saameeyey beec kororkaas. waxaana ka mid nahay kambaniyaasha jira oo hadda ka shaqeeya Soomaaliya guud ahaanteed. wixii ka dambeeyey markii uu dunida ka dilaacay coronavirus waxaa soo kordhiyay culaysyadii caqabadaha xanuunkaas uu keenay dalal badan oo ay Soomaaliya ku jirto. Samira Absuge, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho. diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa mar kale duqeen dhinaca cirka. waxa ay ka fuliyeen deega saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalyahan ka tirsan xarakada Al-Shabaab. duqeentan ayaa waxa ay si gaar ah ay uga dhaceen duladka Qaycad ee gobolka Mudug sida wararka laga helay ay sheegayaan. duqeenta ay diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka Mudug ayaa ah tii 3-aad oo halkaasi ka dhacda. maamulka galmudug weli wax war ah arrintan ma aysan ka soo saarin. qodobada ayaa ugu waaweynaha guntanka wararka goobjoog. markana aynu eegno warka dibadda daawadaya. dowladda Burkina Faso ayaa soo dhaweysay go'aanka Faransiiska ay ku soo masaafurinayso walaalka madaxweynihii hore ee dalkaasi. maxkamad ku taala dalka Faransiiska ayaa diiday codsiyo uga yimid qareennada Comoros waxaana maxkamaddu sheegtay in dhiibistiisa loo maray nidaam iyo sharci isla markaana aysan jirin go'aanno dastuuri ah oo diidaya in markaasi laga noqdo masaafurinta Faransiiska ee Comoros oo dacwad loogu haysto dalkiisa Burkina Faso. dowladda Burkina Faso ayaa ku tilmaantay dib u soo celinta Faransiiska Comoros mid guula. guntanka wararka caawa oo aad kala socoteen goobjoog Muqdisho Soomaaliya waa nageynta. tan iyo kulanta dambe daawadayaal sida ay nabadgelyo.